وضني حسبي الليلة هدو عدو وشقين أيو حالي رئيس الوزارة حمسة أيا عديي ويدي أنه حسبي أسان سوغينا حلقة اللقاء دورنا أيو هدادو إلدوفتان حسبي وعدمات كي جمهورية دو سومالي لان دورد دينو شاركنا سوماليا حالي رئيس الوزارة هدو حالي وحو عديي إن سومالي لان أي سوماليا وحوك قادي ويدي بالنور maantana jooga welina diyaar waa inay u dhintaan jamhadii SNM iyo caruurtii ay dhashay SNM ee 32 sano ku barbaaray jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland taasa inoo ballan warso sidaas inoo ballan ma aha warso sidaas inoo ballan ma aha maxaa inoo ballan in aanu dooranayno xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warso sidaa ma aha baa in heer gabiilayo waliba idinka wadankan ilaaliye oo dimuqraadiyadda siyaasadkiisa gacanta ku haya inta badan game change walku ka dhacana waa halkiinan runaantii midnimada iyo qarannimadu waa wax ku yimaada juhdi iyo jacayl wadaniyadeed iyo runtii in dadka wadanka iska leh ay garanayaan halka ay u socdaan iyo waxa ay yihiin taas ayay gabilay laf dhabar u tahay waxaan arkayay dawladda ay nuxarkanay Soomaaliya xalay ra'iisul wasaareed علي وحو عديي إن سومالي لان أي سومالي وحوك قادي ويدي ولغا أتكاضي لكن أي ناوليان وسوغيان إن إسبدل دعوه وغلاد معارض كاي كو قولي ستو عرين تاسا رجل يدو كو عرين تايبو إلى حالي وفك ستو دون يو داوان كرا ونا أركي كرا هلكا واحد كاران كريسان وفك ستو عقلي وصاحيبا وموادنا ورهير سومالي لانا إن لسوق أيام عدد وسوق أيام دور الشذا أنت لدورنا يحس بيا حس بيا معارض كاي وضني دور الشذي سين لقى دور سوق أيام فاسنا أي تهاي مد لماذا أي دون أيام بلا وجودي بس لما ركانا دمات كي سومالي لان لقو بربرنا يي قاني سوتا جيدا يا دولة لماذا سدا درت وحن قلبت وشيء إن بلشذا سومالي لان أنا كوه الله يعرف حكومة الجمهورية سومالي لان war maanta idiin dhiman iyo cadayn idiin dhiman oo aad sugeysaan ma jirto way soo afgooday cadawga sheegay mucaaradka cid ay u shaqeynaya wadani xisbiga la yiraahdo cid uu u shaqeynayo xalay ra'iisul wasaare xamse ayaa cadeeyay oo yiri anagu xisbigaas aanu sugeynaa xilliga laga dooranayo haddaad u ilduuftaan xisbiga waa dhammaadkii jamhuuriyadda Soomaaliland waa midnimo iyo waxa xamar doonayso in ay guuleystaan ayaa qorshuhu yahay taad sidaa darteed waxaan ku bogaadinayaa uga mahadcelinayaa bulshada caqliga wanaagsan ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay garanayaan halka cadawgu ka yimi iyo halka laga ganayo inay garanayaan halka ay soo mareen iyo halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan intaba midnimada iyo ictiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu aasaas u ah laf dhabar u ah weli nool maantana jooga welina diyaar waa inay u dhintaan jamhadii SNM iyo caruurtii ay dhashay SNM ee 32 sano ku barbaaray jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa ayaa diyaar u ah inay difaacaan kuwa ayaa diyaar u ah inay u codeeyaan cidda iyaga difaacaysa taasoo ah xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasaa inoo ballan warso sidaas inoo ballan ma aha warso sidaas inoo ballan ma aha maxaa inoo ballan inuu dooranayno xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warso sidaa ma aha ballankeen soo sidaa ma aha barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen cadawga indha gaar u yeesha yaan la idin khiyaamayn reer gabiilayo waliba idinka wadankan ilaaliye oo dimuqraadiyadda siyaasadkiisa gacanta ku haya inta badan game change walku ka dhacana waa halkiinan warahooy yaan la idin khaldin cid loo socday dagaal ku socdaana waa idinka taa u diyaar garooba Soomaaliland gacmaheena iyo muxuu ahaay caqligeena yaanay ku burburin ee aynu ku horumarino aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynaha qaranka ugu soo baxay meel kasta una soo dhaweeyay kuwii ceeri gaabo kuwii burco kuwii dhammaan gobollada bariga gobollada bartamaha sida saaxil iyo wixii la halmaala gabiil iyo booran horeynu aragnay iminkana waa soo mari doonaa guul baan rajaynayaa xisbiga kulmiye iyo soo noqoshada mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu wadankan hoggaamiyo
عدوك كجا المايسيو كرباش عيد كست محوهاي سمال الآن سوفر الجلسة تاسو عدو واحد عدو جونا ينوش هجان ومرخاتي جو فرن وينو عديان هنا يتاج وين أنت حسب كل مية مصبيح وجامين يسمال الآن إن أنا وحبك تاري كرين وحبك بدلي كرين إسلام أركان أي دون يان إن أي علامة كلا يحسب يكلا سو العكس هو سيان سو مال جليان ما أنت بكي حسب يوم عارض كمشرح هواها وحكم مغني شرر ووين وكوي قلت دقال خي الله وقوق بتي مسامبيك يو اللي عجاه اللي ورنا يبري اللي ورنا يلا سعانات كوي كل ما يدكم مغني الله عجاه الله وقوق ورنا يا ولا دون يا إن سو مال اللي جبر بريو والله سعطان وادنا كدكتور عنيسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.